sayrka sideedaad wuxuu leeyahay qof xoolihiisu xaaraam tahay ma la shaqayn karaa, shaqo ma u qaban karaa, ma u shaqayn karaa. Qofkaasi waxay ku xiran tahay xoolihiisan xaraamtaa ma xaraamtii buu ka shaqaystaa ood adiguna kala shaqaynaysaa, taa hadday tahay ma banaana. Haddii adugu waxaad u qabanayso iyo macaamilka idin dhex maraya uu yahay waxaan shareecada dhib ku lahayn, waxa xaraamta ee kale isagu uu ku jiro adiga macaamilka idin dhex mara uu ku bannaan yahay haddaadan xaaraan qabanaynin. Tusaale ahaan, qofkan qaad buu ka shaqaystaa, anigana guri reer degan yahay buu iga karaystay. Anigu xaq baan ku leeyahay gurigayga kiradiisi inaan ka helo, inaan gurigayga karaystana waa xalaal. Guriga qaad baa lagu gadayaa maaha, bakhaar qaad baa laga dhigayaa maaha, dukaan qaad baa laga dhigayaa maaha. Intifaaca guriga loo intifaacsanayo waa deegaan iyo xalaal. Adiguna gurigaagu waa xalaal oo shaqo xaaraana laguma qabsanayo. Kiradaada waad ku leedahay haddaynan maalka xaraamtihi milkigeesa dad kala lahayn oon laga soo dhicin oon laga soo xadin. Haduu mucaamalaad xaraama ku jiraay, adoo wixii xaq aad ku yeelatahay ileen waxa xaraamta ee gacantiisa soo galay xaraamtu dimadiisa ay ku hartaaye, caynta maalka ma raacdo. Haddaynan maal dad kale laga soo qaaday, cayntiisa aan ahayn.